Dad badan ayaa ku dhintay laba qarax oo ah nooc amiino ee dhulka lagu aaso kaasoo ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxyadani isxigxigay ayaa waxaana u dhaxeysay muddo daqiiqado ah, waxaana la sheegay inay ka dhaceen waddo dalcad ah oo ku taalla degmada Kaxda. Waddadaasoona la sheegay inay ahayd waddo inta badan ay isku sawiraan dhalinyarada xilliyada ay balmarkaasi ku gudo jiraan amaba ay isticmaalayaan baraha bulshada. Muuqaallo badan ayaa waxaa la arkayay waddadaasi dalcad ah oo dhalinyarada inta badan isticmaala baraha bulshada ay ku soo duubayeen muuqaallo ay u gudbinayaan dadka. Qaraxyadan ayaana waxa ay dad goob joogayaalo aagaasi u dhowaa ay sheegeen in la arkayay halka uu qaraxyada ka dhacay oo ay daadsan yihiin meedad aad u farar badan, kuwaasoo bal markii dambe la sheegay inay halkaasi ay soo gaareen gaadiidka ambalaasta iyo sidoo kaleeta bajaajyo lagu qaaday dhaawacyo iyo sidoo kaleeta meedad. Ilaa ay haatan lama ogo xogta rasmiga ah amaba tirada rasmiga ee halkaasi ku dhimatay, laakiin waxa ay wararku sheegayaan qaraxyadani oo u dhexeysay daqiiqado in halkaasi jugtiisa aad looga wada maqlay eeriyada uu ka dhacay iyo sidoo kaleeta degmada Kaxda guud ahaan. Meedad iyo waxaa la sheegay sidoo kaleeto dhaawacyo in lagu kala qaaday bajaaj iyo sidoo kaleeto gaariga ambalaasta ah. Ilaa ay haatan wax warar kama soo bixin maamulka degmada Kaxda iyo sidoo kaleeto midka gobolka Banaadir oo ku aadan qaraxyadaasi halkaasi ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaallo ay ku xakameynaysa qaraxyada ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto deegaanada ku hareereysan. Wixii warbixin ee kasoo kordho qaybeena danba warka ayaad ku daawad doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaynu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah, waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.